magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa maanta ka dhacday bannaanbax lagaga soo horjeedo heshiiska is-afgarad ee ay gaadheen somaliland iyo etoobiya shacabiga mudaharaadayay ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid ahaayeen shacabiga mudaharaaday oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalladoodu ay u dhignaayeen sidan waxa ka jira mudaharaad weyn mudaharaadku dadkaas waxa lagaga soo horjeedaa maaha dowladda soomaaliland dadku waa soomaalilander laakiin waxa la diidan yahay dadku waa soomaalilander waxa la diidan yahay in dalka la beeco in dadka la iibsho in dalka la iibiyo in qaybo ka mid a badaha soomaaliland la iibiyo waxaanu leenahay muuse muusew waxaan ku leenay waqtigaagu waa dhammaaday waqtigaaga waa dhammaaday muuse waxaan leenayaa xisbiga kulmiye badeluu badeluu baan leenahay waxaanu ku sugannahay magaalada boorama waxaanu ka soo horjeednaa oon si mugle iyo miisaanla uga soo horjeednaa badda kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo yeeli mayno waa ka dagaalamaynaa qori baanu ka xignaa ficil bay tagaysaa yeeli mayno yeeli mayno aanu leenahay boqolkiiba boqol waxaanu leenahay bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu marka horeysa waa khadre maxamed ibraahim ka mid a dhallinyarada gobolka awdal ee gabdhaha anigoo ka hadlaya maanta waxaan laga sheekay na leeyahay dekad baa la iibsanayaa dekad baa la saxeexaya waxaan u aqaanaa un biyo col dhaanshay wax kale maaha midda kale haddii la saxeexa dekadda annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka awdal ama dhallinyarid u dhalatay dekadda sayida cama maxaydaa lagu haya waxaanu ka xignaa dhimasho waa dhul soomaaliyeed samaroon baana leh soomaali oo dhanna u ka dhexeeya muuse adeer waqtigaagii uu dhammaaday waraaba waqtigaagii uu dhammaaday baan leenahay waxaan aad wado wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha waxaan iminkada iminkaa ku leenahay hadday dhabuhu kuu daloolaan oo aad tahay nin soo jeeda waxaanu ku leenahay xilka iska casraadaweyne muuse biixi waa khalda yahay madaxweynaha waqtigiisii waa dhammaaday nin wax bixin karana ma aha badna ma awoodo laasaxaanood buu xorayn waayey muxuu bad ka doonayaaba muuse ninka bad xorayn waaye weeyaan marka waxaan leeyahay muuse biixi haddaad sharaf doonayso xilka iska casil bayn muuse biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa muuse biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo annagu haddaan nahay dhalinyartii gobolka awdal ee u dhalatay dhulkan muuse biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil waxaan dhalinyarta u sheegaynaa dhalinyartu meel walba ay joogaan inay iska war qabaan ay gabcays qabsadaan dekad soomaaliyeed nin xabashiyo madax ayn jir kulii yeeli maayo dooni ma dekaddayaduna lagu haya iyo saylac mid bay doontaba ahaatay annaga ii maaha baan leenahay dekaddayadu ii maaha ii maaha waxaan ka hadlayaa waa laba qodob waxa weeye ina cumar in badan baan sacabka u tunay samaroon haddaan nahay annagaa saaray maanta inuu bustaha gala maaha inuu iscaddeeyaan jecelay habar yar iscaddee shalay markan ayaan lahaan anaa dhalay lahaa ayaan li hore anaa dhalay anu oftayda nuugay anaa adhaxdayda saaray ayaa kii caajisow hoyo kii cudur hayow dhimo jacaylaan ku hayay ilmahayagiyo inamahaagu waa isku mid habar yartaabaa nahay waadi garanaysaa waxaan leehay ismaaciilow waa lagu saaray adaa lagu saarayaa bustaha ka baxo jawaabaan kaa helno jawaabaan kaa helno kursiga samaroon baa ku fadhiisiyey abtiyaaladaa baa ku fadhiisiyey xaaray goonan kaa helno muuse bixina waxaan leehay cimrigaagi wuu dhammaaday adduweynahow maqal waxaan leehay dharwan haddii diri dhabo lagugu soo dhoweeyey hablaha oromada ood jabhad ahayd maantana kursi lagu saaray kursigaagii waad khasaarisay rag baa kaa horreeyey sharaftaadii macawis baad ku gunuday salaamo samaroon wuxuu ku yidhi salaamo salaamana gobolka awdal gobolka waqooyihanada ka soo jeeda waxaan leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidanahay dhulka iyagana lama siin kara xabashi lagumana hadal qaadi karo waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa xabashi war annagu kajad kajad taariikhda xabashida iyo soomaalida u dhexaysa ilaa waqtiga axmed gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaanahay mana yeelayna hadda haddoon ka dhaqannahay haddoon ka badannahay haddoon ka wanaagsannahay haddoon ka dhallinyaro badannahay haddoon ka geesiyeen badannahay ma yeelayno muuse waxaasi kaama soconayaaisku soo wada duubo taariikhdu waa markii ugu horreysay magaalada boorama uu ka dhaco bannaanbax salmi ah oo ay ciidamadu ay sugayaan ammaanka dadka mudaharaadayay cabdirasaaq cumar macdowliyo telefishinka c b a boram masha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibra optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn
وغوتشي وإيشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121